قدومي حفيز كي تحانات كي قارن كالسومال لان داود احمد فارح وو واح كوي الدينين اي جيران داليلا لحديدا نتيجة دي تحانات كا ادمال انتي شلا اي سو سارين يو سردح كي يمد واح برشدي دوكسي الدولي قاها وو عوكا قد شواب اي ريما هاسي سنوكو سنوكو تانوكو ما نواراك هم بليا موي تدد وينه لكن دايدو كوتشيني انسيبا وحبات كا قرطاني والا غايا باي تخيني سيكال هورتا تاسي دي كتبيت وردو حان يشيغان اغو حباشا مركان اداد فيسبوك اغشان اغو حنبليا إلا قد أي ديبت حتى عرضي سومالا تركي وحكي برينيس حنبليا يسود ديريين مركان لكن دو كل وانو غو صحافتو انت ير وحكو يبسام ايام بعد قاطانو كل انت وان قاطانا حتنا كتشو وابو هورتا ما تشرتو وح عباشا او خنتي عباشا دونا ماها dagaxtuur iyo wasaaradda oo lagu qabaamo horta ma aha haddii cabasho jirto waxa weeye way noo iman lahayeen ardaydu arjib uu soo qortaa ardaygu haduu wax ka cabanayo imtixaanaadkiisa horta taamaanu arag ee inta kale ma garanayayda wax laga cabanayo oo dhacay waxa weeye waa ardaydu imtixaanka wax loo qaadaaba lamaba qaadan imtixaan hadaan lana dhacayn lana gudbin marka anuu ma garanayo wax keeni kara iskuulada dawladduna sanadka sanada ka wanaagsanaayeen weligood bay namay soo marin marka aan wax walaal bataa dib ha loogu noqdo way iskuulada dawladdu ma aha afarta iskuulada Hargeysa ku yaalo kaliya de ma aha iskuulada dawladdu dhiciduna majority gu ardaydu ay waa loogu Hargeysa ardayda ugu badan 100% lixdan dhowdhow ay dalka yihiin sidaasay u muuqdaan iskuulada Hargeysa laakiin waxa iskuulada dalka 10ka iskuule ugu sareeya public bay wada ahaayeen waxa ku jira tuulooyinka yar yar oo dhan baa soo galay balse gubadla soo gashay waxa soo galay damala xagare oo saraag bariya waxa soo galay geb oo intaasoo tuula waa wada qaru yaalay number 1 ka ahay dalka oo dhan marka waxa weeye kuwaas deesaydu ku muuqan waayeen ma garanayo haddii u jeedaan ardayda dhicida Hargeysa badnayd ee maxay waa dee su'aal kale waa arrin kale waa ka jawaabayna laakiin iskuulada dawladdu sanad ka wanaagsan iskuula aan waligood aan magacooga la sheegin baashaalay la sheegay marka waxan qabaa arintaasii ma jirto iskuulada dawladeed oo cabanaya Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.